Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa todobaadkan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga, waxaana todobaadkan looga hadlay amniga xaaladaha COVID-19, imtixaanka shahaadiga iyo nabadeynta beelaha. Jaamac Dabrani, afhayeenka madaxtooyada Puntland, ayaa faahfaahiyay waxyaabihii looga hadlay shirka. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaal oo fogaan aragga Zoom ah. Shirka waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani. Waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah sida amniga, imtixaanaadka, xaaladda caafimaad, xoolaha Puntland iyo xaaladda COVID-19 iyo arrimo kale. Ugu horreyn, wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay xaaladda guud ee amniga Puntland oo aad u sii wanaagsanaanaya, horumarada dhinaca amniga ee la sameeyey, iskaashiga amni ee Puntland iyo Galmudug, iyo weliba tayeynta ciidamada iyo tababarada ciidamada ee Puntland ee haatan ka socda ee gobolka Mudug ayaa si guud ay wasaaraddu ula wadaagtay golaha. Waxaa laga hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland oo wasaaradda caafimaadku iyana ay golaha la wadaagtay inuu hoos u dhac jiro dhinaca kiisaska dhinac walba. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntlandna waxay golaha la wadaagtay horumarinta xaalada caafimaadka xoolaha Puntland, qorshayaasha guuleystay ee lagu tallaalay xoolaha, iyo weliba sida ay wasaaraddu u wajahday xaaladaha caafimaad ee xoolaha Puntland, iyadoo lasoo kordhiyey gaadiid adeeg caafimaad ugu geynaya xoolaha ee dhulka ka fogfog magaalooyinka, qorshahaasi oo lagu horumarinayo xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland. Waxaa laga hadlay arrimaha waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay in imtixaankii dugsiga sare iyo fasalka 8-aad uu bilowmayo maalinta Sabtida 4 bisha Luulyo 2020. Waxaa imtixaanka la gelayaa sida wasaaraddu golaha la wadaagtay iyadoo la muujinayo feejignaan dheeraad ah oo dhinaca xaaladda COVID-19 ah, ardayda iyo macalimiinta iyo kuwa imtixaanaadka ilaalinayaana ay ka muuqato taxadarka feejignaanta COVID-19, qalabku loogu talagalay ay wataan, waxyaabihii jeermiska dilaya faraha la marsanayay la sameynayo, lala soconayo xaaladda xumadda ama temperature-ka dadka ardayda. Adeegyadaasi oo ay fulinayso ka wada iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada oo garab keenaysa wasaaradda caafimaadka oo kala shaqeynaysa ardayda imtixaanka u fariirsan sanadka dugsiga sare iyo fasalka 8-aad. Isku darkoodu waa 16,500 arday, 5,447 arday waa dugsiga sare, 12,053 ardayna waa fasalka 8-aad bay imtixaanka u fadhiisanayaan. Waxa ay ka dhici doonaa imtixaanku uu ku qabsoomi doonaa 132 xarumood oo guud ahaan Puntland ah, iyadoo ay xarumahaasina ammaankooda aad loo adkeynayo ay ilaalinayaan askar gaaraysa 284 askari. Kormeerka guud waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 135 xubnood, waxaana imtixaanaadka ilaalin doona xubno lagu qiyaasay 825 oo si loo ilaaliyo imtixaankaas inta uu socdo. Muddo 7 ayuu imtixaanku socon doonaa oo Sabtida 4 bisha Luulyo ka bilaaban doona. Intaasi kadib waxaa golaha warbixin siisay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ay la wadaagtay dib heshiisyada dhinaca beelaha ee Puntland ee socda ee guulaha laga gaaray. Waxaa wasaaraddu ay golaha la wadaagtay in meel gabagabaa oo aad u wanaagsan oo maaragtay fiican uu marayo una socdo shirka dib heshiisiinta ee ka socda Galdogob, iyo weliba shirka dib heshiisiinta ee ka socda deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag oo dhammaan iyaguna si wanaagsan u socda. In uu bilowmayo mashruucii horumarinta degmooyinka ee GBLG ayay wasaaradda arrimaha guduhu sidoo kale ay golaha maanta la wadaagtay, oo isagana meel wanaagsan maraya ayay golaha la wadaagtay. Intaasi kadib waxa uu golaha uu bogaadiyey si guud sida ay u socoto qorshaha lagu dayactirayo wadada weyn ee isku xirta Boosaaso iyo Garowe, qorshahaasi oo wasaaradda howlaha guud ee haatan meel fiican marinayso. Waxaa aad loo bogaadiyey dhismaha hordhaca ee la sameeyey qaybta 1-aad 4 kilomitir ee Yalho ilaa Kalabayr inta u dhaxaysa laga sameeyey, iyo weliba in haatan la wado qiimeynta kilomitro hor leh si maaragtay hore loogu sii socdo. Aad ayuu goduhu u bogaadiyey. Waxaa muuqata in maaragtay ay fuushay ballanqaadkii madaxweynaha Mudane Siciid Cabdullaahi Dani uu hore u ballanqaaday in dowladdu ay wax ka qabanayso wadooyinka burburka u geysteen roobabkii sanadka ka daayay guud ahaan Puntland.
arintaas aad loo bogaadiyay. Maxamuud Aad, Raadiyo TV City, Muqdisho.